السلام عليكم walaalkayga ama walaashayday dhageysanaysoo maanta waxaan rabaa inaan ku yiraahdo hadii caqabado ku hor yaalaan hadii mushkilado ku haystaan hadii aad ilmeynaysid hadii aad qalbi jaban tahay hadii wax uun kale oo nolosha kamidhi si ay ka yihiin waxaad ogaataa taa macnaheedu baa in noloshaadu dhamay qariiban tahay waliga ha ka qoosanin raxmadda rabbiga waliga ha ka qoosanin naxariista ilaaha ku abuurtay adduunkan ku keenay الله سبحانه وتعالى إنه هو السميع العليم إلهي مر والبو حد قاتا إنو كمقلي وحد نقاتا إنو علم جيسوكو كوبي أو كاور قبح حالة دات كترتيد رسول كان صلى الله عليه وسلم أي إلهي سبحانه وتعالى وحو لها مرك أذهبين كي أد استاكتد وحد قاتا الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين هبين كي مركات قد قدون كسالة دات كترتيد مركات استاقيسد إلهي سبحانه وتعالى ومدك كواركا وكاور قبا وكوغيهي haddii maanta wax si ka yihiin noloshu si ay kaaga jajaban tahay maanta duruufo dhulka ay kugu jiidayaan weliga raxmadda rabbiga ha ka quusan allah subhanahu wa ta'ala marka uu ina leeyahay qul yaa cibaadiya alladiina asrafuu calaa anfusihim dadka nafahooda ku xadgudbayow anaa addoommadayda naftooda ku xadgudbayow marka la leeyahay ogow inta badan dadku waxay leeyihiin naftayda maxaan ku xadgudbay miskiin baan ahay waxba ma haysto inuu tirsadaa laga yaabaa dhibaatooyinka tirada badan ee haysta dhibaatooyinka markuu tiriyo kabacdi naftiisu inay ku biyoshubato inuu quusto sax ogow quustu iyadaa dembi iyo dulmi kuugu filan taa ha kaa dhacdo qofku inuu raxmadda ilaahay ka quusto waa dembi ha ka quusan ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa waxaad ogaataa maalintay kuugu dhibka badan tahayba waa maalinka ay kuugu dhowdahay ilaahay inuu albaab kuu furo mase ogtahay noloshaada marka ay kuugu dhibka badan tahayba waa marka albaab inuu ilaahay kuu furo ay kuu dhowdahay ha degdegin ha quusanin ha isdhiibin xaaladda maantaad ku jirtaa way isbedeli doontaa ogow mushkilado badanoo hadda waqtiga noloshaada aad joogtid ku soo maray baa jira maalin walbana markaad middaa ku dhex jirtay waxaad lahayd malaha maalin dambe oo ii hartay cimriga ma jirto tan sidan bay u joogi doontaa mid walba markay tagtay oo tan kale intay kuu dhiibaysa dhexdaad joogtayna waxaa lahay alxamdulillah waan ka baxay tan markii laguu dhiibay tii hore waa dilowday adduunyada dhan qofka bini aadamka iyo basharka dhaqankoodaaba sidaa ah laakiin weligaa hadday nolol adagi maanta ku haysatay hadday mustaqbal ku qabsataba weligaa noloshaada ha isdhiibin waxaad ogaataa nabiyullaahi muuse calayhi salaam isagoo yar oo sebi yar ah ayaa hooyadii waxay ku riday sanduuq webigay ku tuurtay webiga markii ay biyuhu qaadeen ka bacdina dhinaca kale hooyadii waxay arkaysay iyadoo fircawn iyo dadkii loogu cabsida badnaa waayo nebi muuse calayhi salaam wuxuu dhashay waqti wiilasha la gowrici jiray u fiirso hooyadii markay arkaysay sanduuqaasoo askartii fircawn ay qaadanayso siday dareemaysay bay kula tahay bal ilmaha yarkaa siduu dareemaya kula tahay bal nebi muuse calayhi salaam markii xataa uu cararay ee dhulka madyan uu cararay inta nin uu dilay maxaa dhacay bay kula tahay siduu qalbigiisu dareemayay habeenno fara badan buu mugdi guuraynay oo socday kabacdi waa kan ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ka warramay xaaladaha adduunyadu way isbedelaan haddana soosoytay nebi muuse calayhi salaam sannado ka bacdi waa kan reer bin israel ku soo noqday oo inoo ognahay qisooyinka si ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ugu warramay u fiirso nebi yuusuf calayhi salaam isaga oo yar ayaa walaalihii oo ka xoog badani intay qabteen bay ceel ku dhex rideen hadda waa walaalihii isaga la dhashay aabbihii marka habeenkii loo keenay khamiis u fiirso aabbihii marka loo keenay khamiis dhiig ku yaallo siduu dareemay bay kula tahay bal ka waran nebi yuusuf calayhi salaam markii ceelkaa salkiisa mugdiga madow inta lagu dhex riday lagaga tegay siduu qalbigiisu dareemayay bay kula tahay tabardarada uu dareemayay iyo bal meeshuu ku jiray fiiri xaaladda markaa ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay suuratul yuusuf kabacdi dad socotaa waa kan ceelka intay soo mareen ay kala baxeen maxaa dhacay haddana way sii iibsadeen haddana gacan kalaa la sii geliyey haddana xabsi buu galay haddana waxaynu ognahay ilaahay siduu uga warramay barwaaqada iyo guusha nebi yuusuf calayhi salaam ee qisadiisu marka dambe ku dambaysay ogow adduunyada adigaboo taasu waxba kuuma jirto casharadaasoo dhan maxaa laynoogu soo guurinayaa maxaa laynoogu sheegaya waxaa laynoogu sheegaya inaynu innagu cashar ka qaadanno caqabadaha adduunyadu markay ina ku yimaadaanna inaynaan noqon dad jilicsan oo dhaqso isu dhiiba ogow mar walba oo aad adag tahayba ood ilaahay ku tiirsan tahay waayo allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay addoommadaydow ibarya ibarya inaynu barino waa waxa ilaahay subxaana wa tacaala inaga sugayo inaynu isdhul dhigno inaynu umuurteenna u sheegno inaynu isaga ku hor ilmayno inaynu qalbigeenna bannaanka soo dhigno xaaladdan ku jirno inaan uga sheekayno uga warranno sidaynu bini aadamka ugaga warranno subxaana allaahi marka ay xaaladi ku qabsato intaad habeen barkii mugdiga kacdid ood ilaahay salli inta ku fariisatay allah subxaana wa tacaala sujuud la dhacdid ilaahay halkaa mushkiladahaaga oo dhan ugu sheego
waka qaadiya Allah subhanahu wa ta'ala dibka ilaahay dibka waka faydiya oo faqriga ka bixinaya oo cirirka ku jirti nolosha waasiicadan lagu gelinaya ogow bini aadamku waxa isku dhaafeen qof walbaaba waa qofka kale inta uu ka horumarsan yahay oo ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku tirsan yahay saaso itay nabiyullah yaquub hadana wuxuu lahaa fasabarun jamil waratan allah subhanahu wa ta'ala dhamaanteen inagu dhiri gelinayo wasta'inu bis sabri was salaah warskaalmaysta salaada iyo samirka taasa ilaahi subhanahu wa ta'ala wada kugu furaya oo barwaaqada adduunka lagu siinaya ogow mushkilad kasta oo ku haysata dheef baa ka dambaysa maalmo qurux badan baa ka dambaya habeenno wanaagsan oo farxad leh ka dambaya noloshu way isbedeli way ku hagaagi laakiin waliga intaad adduunyada nooshahay ha ka quusan raxmada rabbiga